marka laga hadlayo qareenka dhinaca haweenka dad iyagaas lahaybsoco idinku miyaydaan dhinaciina ku wacyigelin si loo helo haween u tababaran arrimahaasoo qareen u noqdo si dadkan u helaan dadyow iyagay kasoo jeedo oo la dareena oo u dooda? Laakiin runtii dadkeenna wada ogtahay takoor fara badan baa dadkaa ku dhacay. Takoorkaa faraha badan ee ku dhacay waxa uu keenay inaanay horta hablihii aanay han ay sare oo ama jaamacad ama dugsi sare ay ku tagaan aanay yeelanin. Waayo waxay ogyihiin in nimadii wax bartay laftarkoodu inaanay amba shaqo fiican helin amba maxaan ku dhahday dowladdii masa fiican aanay ka helin. Marka halka weli imaankii dagaalamayo inantii may soo dhiirin, laakiin anagu mar kasta xataa waxaan u sheegnay inaan garab taaganna inaan qareenadu qof kastoo shikatoonaya ama cabanaya caawiya, laakiin aimkoogu waxa weye qareenku qofku u shaqeynaya dalcab buu ka qaata, lacag buu ka qaata. Marka inagu tan isweydiinayna waxa weye si ay marin uhelidda cadaaladda beelaha gabada u fududaato, ma la heli karaa in laga dhaafo fiiga maxkamadaha ay weliba kuwii qareenadu ku shaqeeyaan oo lacagaadu qaaliya? Qareenadu lacag badan bay qaata iyo dhakhaatiirtuba Soomaaliland dhexdeeda. Yasmiin, marka aad tihiin qareenada haweenka xafiiskan aad ku soo booqdaan dad cabanayo oo u baahan yacnihii gacanqabad sharci, sidaad u qaabishaan, qaab noocyana waad ula dhaqantaan dadkaas ee ka socda dadyowga la haybsoco? Horta xafiisadeedu uma furno dadkaasoo keliya, laakiin dadka dan yarta oo dhan bay u furan yihiin. Runtii waxaa jooga hablo iyo tiim tababaran. Horta waxaan leenahay hotline number baan leenahay, nambarkaas oo lasoo qaraaco oo qofka soo qaraaca uu si free ah u heli karo maxay tala sharci oo dhammaystir lasoo gurigiisa jooga. Sidoo kale qofka markuu noo yimaado isla markaaba waxaa la siiyaa tala sharci. Dabadeetna marka taladii la siiyo ee loo sheego qaabkii dalku u shaqeynayay iyo nidaamkii sharci uu shaqeynayay, qofku markuu goosto isagu inuu dacwad galo oo qareebaan u baahanayo dacwad baan rabaa idhaahdo, waxaa lagu ataaji karayaa qof maxayda case worker ah u yahay qorshihiina si dadkan u helaan marin cadaaladeed oo sugan bulshadeeda iyo mustaqbalkeega. Fulinteedu keligii horta annaga naguma xidhna, iyaga bulshadeeda ay ku xidhan tahay. Bulshada kale Soomaalida ee shaydaanku balaayada u sheegay, anu waxa idhahdaa ilaahu naarta ka badbaadi, laana wax dadkan lagu haysto anuma garanayo. Taariikho kala duwan mugleyn leyn waa dad taariikhdooda dhulka la geliyey oo waxa weyaan dadku waa sanaaciin bay ahaayeen, dad farsamooyin kala duwan leh. Laakiin ilaa imika sinis aan caqli yeeshay ilaa imika waxaan baadhaa bal waxaa laygu haysto, waxa laygu oolan lay haystaa sababtaana ma garanay. Marka ugu dambeyntii runtii qorshayaal badan baan leenahay. Aakhirka waxaan ku soconaa oon doonaynaa rajada ugu dambeysa tahay kursiga dalka looga tahay. Marka deegaanada booqataan la yidhaahdo haweenkan waa qareen oo gartii bay dhinac ka wallaahi aad baan loola dhaqmaa, waana la yaaba. Yacni waxaa imika waxaanu qabanaa barnaamij la yidhaahdo wada sheekaysiga, yacni cuqaasha iyo culimaadiinka oo barnaamijkan EAJ ay qabato qayb ka yahay. Dabadeetna waxaa lagu soo casuumayaa 15 oday oo kuwii deegaankaba 20 u ahaaya ee gartaba goynay. Dadka markaan kusoo fadhiistaan yacni inay wax kaa dhagaystaan iska daayay, waxay kuu arkayaan bana dambi ku socoto, inay ku xidhaan bad waxay ku jirtaa. Laakiin dee yacni waa sida mubaarak sheegaya, waanu dagaalanaa uun. Marka mar kasta waxaanu ka marnaa xagga diinta uu kafaalo qaado oo dowladdeenu ay kafaalo qaado oo bajet loogu talagalo, taasaan ku dadaalaya si waxaan joogta ay u noqdaan lana